belum ilah amar si jere wal allah lagi tangke kuje ini unu kuhadal nu ya antar kul mungne unu hati unu shalai anu mai hugamiai itu kobra hugamiai itu kobol ini jere ram mugi anu gaji sedih tu kobra kade ni syarif ka ilah amar si jere marahuina ya an ibni ul sunni hai shalai awak hoj sel kshirai gek kung lang tumun kung ugadi ha hoitu guru oo ilaah marsha jarana wal guru hortiisa u soo bariyo lanka soobiyo ku ya eeyi dekad baraa oo lanka hada qal qaaliyay digili marfle dekad qal qaaliyo oo lan lan ku soo qoro meel ku meel kala ma ku ojin lanki lanka meel lankaas meel ku kara lahaadoy dadka oo baarlamaanka ee la dooriday ilaah marsha jare boqoli washiiga ah danta dalka fiiriye sootkin ay meel hun ka dhiinay unu haddii una enna maraaqid haddii una enna may go'aanka ina aha inni shariif ka sootka la siiyo madaxweynaha usuu dalkun ha muuji oo ku tumun ku qofo haddii marta ha hooyito meel shal baryaan qalqaaladiya usuu lahay haddii ku daran oo ku roomaas iyo ku filnaan marka may ogaada saana haddii una enna beerno way bacana reer kila reer sagaaleed noo ah iyo may ogsanay shirag ogsanay shirkaas oo gaab kasta dinaga amniga ma raasiyo qalada lahay ee isbeddel ka dareer sidii mudan laga lahay madi walba la fiirin way daan aragnay in wadanka la dib u qoray ma raayse yaa skopsano tan kale ana ma raayse dadkuna meelo ku hadalay oo ilaa tan aragnay ee le may buu ahad sareedka meelo wala ka sheegadaa oo ma raayse ni sharifas dibantoor oo meel raayse fikirdaana badan tahay maayka badan tahay shalay meel raayse meel banaan ee la fadhi geek ma haysane wal meel raayna sheego ko raayse ee wal meel ay facebook meel oo ka raay wadanka dhabaatada ku socota oonka iyo meel ay iriidi gaajadi askarta dhabaatay sani baahdeen ogaayne in meel oo ka raano meel ay ka aaytaan horta meel buu nasib daro ee lankasta meel raayse way balana tantiku hadii uu nafiirini meel raayse wala balaa sharifas sharifas ma kala suubbe wal ma raay lan yar oo digni marfu kumade ma raay xawiyaw oo ma hawiyani sharifas fade sharifas ma dawo in fadaraa fade raayse ma saari fade ma fadaane in mu taageer lan aanu ma raay se lanki adaw kaana ma raay se ku hadal kor arantis in uu na taageero ma raay diyaar ana een tan kale in uu amniga ma raay se shaqeynu in uu ma raay se reer hanu kaniya no saaysano in uu waana taageerno way lana aan facebook ma raay farminta ka fara madawini fada guraw wadanka kooy muwaadin aan tiin odaa ma raay latin dit kishi wis nu bartay aqoonti walan tartay askari wal sida sheegasan war ka dhambaadi war kale an ka daraw malay war na tan dhaka um jara un mu kan ini inni suko ini elnabaanadan suldaanadan malaadidan u gaasiyan inni suko wali go an gideri ini marhabina sharif hasan laha kallan ko a kananu dalka mabdi malgiriyaw lamnaasi si imalle ya wafarti bidni dinni shabaab ku haysta ya sharif hasan madaxweyne magadi wala in dobadin wal arago hay hadii walba laga gaariyo meel raay meel liyow laakin dalka hormar diri bay do wali aadan haytay 4 san ka baad degal in ku dhiyaw ma 6 san ka baad degal in ku dhiyaw sharif hasan tii kubsi degal mu ku dhin mar wali bahay meel raay wali ay malak mar wali bahay ulma mar madaxweyne hay walbana ngani ma bay walbana tarik war ma hadii aqoon leh ma dhin ma la qadaro wali ba qabe tanta mudka la sharifa sun qoroon ku wayo dalka wali ba go'aan deerni ee qodder iyo qodder ee qodgaban kalena shacabkana sheegana uu wakiilku ku aan ani sharifa sun ma doorada mar